بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عنو ونعسن داو دي الميلو البو أدجوكتان وحادكو سودواتان برامج كعرويل أو أه برامج أينو غو هادلنو هوين كصوماليات إنغو مر والبا كو سوقادنو موضوع تاغن أما أنكو ورئيسنو هوين كصوماليات تدبات كان وحا مرتي إيغو أه أبوان الدائير أو لغو مقعابو اسمهان عبدكافي قوليد وحادكو سودواتان صومالي كيبال غارهان برامج كهوين كعرويل seena bay walaal wadna hadsan tahay oo ku dhawahay wana kaga mahadcelinaya waxa tahay abwaanad daayar waxa bulshada Soomaaliyeed iyo haweenkaba inta badan aad u soo gudbisa maansooyin gaar ahaan kuwa haweenka inta badan taabta ee quseeya goormay kugu dhalatay in aad bilaawdo seena bay walaal waxaan hal abuurka leeyahay waa wax qofka Ilaahay hibo u siiyo ama hidaa anagana oo yarba wax waan sameen jiray oo aad u daayar laakiin inaan soo banaanka soo dhigo marana aad u fogeyn bay u dhalatay inta badan dadka Soomaalida markii qofku uu wax furiyo oo ama hal abuur uu yahay waxay dhahaan dhaxal uu ku helay oo kale inta badan marka taasa dhacdo adiga ma jiraan dad oo ehelkaaga oo wax furiyo adi aad walaalo aniga awoogay hooyada dhalay baa sugaanta sameyn jiray oo abwaan ahaa marka waxaa la dhihi karaa ismaan halkaasay kaga timid abwaanimada ama sugaanta ismahaney markii ugu horeysay yaraantaadii aad wax curiso oo curiska aad bilaawdo waxyaabihi kuugu horreeyay aad curisay ma xasuusan kartaa haa walaalo waxaa jirtay maaso aan curiyay 2016-kii waa maasadii ugu horreysay aan curiyo waxaana ka curiyay dareen markaas taagnaa waxa la iskama curiyay dareen baa curiya marka maansada waxaa la odhan jiray gadood maansadaas baa igu horreysay waxaan curiyo waa gartay maansadaas marka lagu soo gudbo oo waxyaabaha dareenka kugu dhaliyo ama aa aragtidoo kale ma jiraan marar kale adigoo aan wax arkin ama aanan dareen gooni ee kugu dhalin maansooyin aad iska sameyso horta badanaa sugaantan curi waxaan ka sameeyaa dareen markaas taagan ama waxaan arkay sugaantuna waxay qofka kusoo maxataa ama wax curiyaa ama wax nuxur loo curiyaa markuu dareenka arko way jiraan waxaan curiyay laakiin wax walba oon curiyo wax dareen ku yimid ama wax waaqica ka hadlay ismahaane maansooyin kala duwan ayaad sameysay waxaa ka mid ah radan jacayl maansadaasi sidee ku timid seenay wad mahadsan tahay radan jacayl walaalo waxay ku timid inaan iyo inaan baas jeclaa marka radan jacayl qisadaas ayagu labada qof oo isjeclaa aniga ila wadaagay jacaylkooda midba gooni ila wadaagay ayay ku timid oo aan kaga sameeyey marka radan jacayl waa maanso dareen dhaba ku timid gabar Soomaaliyeedna iga timid haddii aad bulshada kaa daawanaya TV-ga Soomaali Cable aad maansadaasi la wadaagtid aad baad mahadsan tahay Seenabay waxaan kala halkan ka salaamayaa qof walba oo maanta magacaygii muuqayga yaqaana oo Soomaaliyeed maansada radan jacayl waa san ku sheegayba dareenkaas bay ku timid waxay dhahaysaa muddaan u raraa jacaylka muddaan la rafiiqay oo ragaadka marba way baday muddaan reenkii xanuunka ku raagay hantaaqadiisa mar baan keligay rugrogay talada ruugoon aruushay mar buu ra'yigaygu yidhi raggaba waa kii ku jiray markaasaan raar u dhigay sidii rama dayrta dhalay ayaan ku rakaada idhi halkii rimic la uroon rucubkii baan aayar guray markaasaan raarta dhigay qalbigu waa isaga ruxmay rugtu ku socdaa fogaa reexaantii lahashadii riyadu qaroobay ahay ilaan ruux lagu dhex jiro hurdada kuma raagayee galgalashu laba rogmaa noloshu way raawishtaa dhigkiisa ma raaci karo labada ruug waxaa ka xidhay rubada iyo qoorta jaray jacaylka ku raagayo rakiya buur dheer ka galay waxaan reeriyada u sido ruux kale oon ii ogeyn waxaan kaligay rucleeyo waxaan rajo beena sugo waxaan romantic jilo waxaan sida roob la dhaca qudhisa u raadsha abid waxaan ku riyaaqay same waxaan ku riyooday ubad waxaan raaliya jeclaaday inaanu ahaada reer waxaan rabay inaan ku raago agtiisa cimriga ku ruuqo jannada rabbi baa hayee waxaan rabay inaan israacno xajkii cumradana rafiiqno
hayeeshay nafaan ku rabin sidaad ugu rooraysay miyaad raandhish ka helin. Nafsigu waa laba rogmaaye, anoo roonoo nimcaysan, anoo meel rays la jooga, anoo qalbigii aad riixday baxnaanshoo raaxa siiyey, anoo niyaddii rafaaday barwaaqii ruunsan geeyey, barbaarta anoo rigaysta sidii aarkana u reema jacaylkana roo ka saaray guyaal raadkan mariyo sawdiga baryadii ku riiqmay. Hankii ku raaracee horaanba aad riixaysee ragga badda caraada marisay ayaan maantana ku rabin, ayaan maantana ku rabin. Jacaylkan raadin jiray, runtii aan ilaalin jiray, qalbiga rugta uga sameeyey, reexaanta ku baanan jiray, wadnaha raaska uga dhigay, hayinkii inoo rarnaa adaa reeryada ka rogay inuu weligii rundudo ruqaansi la'aanta baday. Runkaad shalay nagu furtaan ramaas iyo qadow lahayn haddii reer xaalufana jiilaal kama soo rafbaxo jacaylkan runkaa ahayn sidaasuu u raabuqaa rajana way baaba'daa. Hadduu kugu reebay eel dartay aad tahay rabaayad sidii cilmi aad hin raagtid muuqayga ku raysanaysid badweyntuna kula rogmayso ilmadu dhabanada rushaysay adduun baan raad lahayne halkan horay ugu rafaaday ayaad raacdaynaysaa anigu raysto nimcoobe. Yacni badda iyo jacaylkaaba waa ka baxayo anigu raysto nimcoobe. In badan caadi ma ahan. Marka laga soo tago maansadaasi dadka aad u curisay waxaa jira dad badan oo ay taabanayso, waa dareen gooni ah. Ma jiraan maansooyin adiga ku quseeyo oo had tusaale ahaan midda hadda aad noo soo jeediso kale waa dhacda ah dad kale aad ugu sameysay, ma jiraan maansooyin adiga ku taabanayo maanta la dhihi karo ismahaan ay quseeyaan? Walaal way jiraan maansooyin aniga ay taabanayo, aniga dareen aan markaas dareemayay aan ka curiyay baa jirta, walow hadda aanan ugu soo talagalin aan barnaamijkan kaga qayb qaato. Waa gartay. Waxaa jirto maanso kale oo la dhaho sarigasho. Sarigasho sidee ku timid? Seenabay, waad mahadsantahay. Horta maansada sarigasho waxay horta erayga sariig waa haddii eray uu garan karo dadkii hore afka soomaaliga yaqaanay baa garan kara. Sariig waxaa la yidhaahdaa waxaa duxda markii nuxurkooda dambe waxaa la yidhaahdaa waxaa si waa sheygaasi dux iyo feen iyo sariig buu leeyahay bay yidhaahdaan dadku. Marka maansada sariigasho waxay ku timid waxay ahayd maanso ka hadlaysa dhaqanka soomaalida qaybo ka mid a diinta bay taabanaysaa. Magaceedan baa sariigasho u baxshay, sidaas bayna ku timid oo maansadaa dhaqanka ka hadlayso bay ahayd. Marka tusaalean isugu soo qaatay aniga ismahaana maadaama aan ahay qof soomaaliyeed, markaasna dumarnimo ay matalaysay maansado. Si wanaagsan waxyaabaha ay ka mid ahaa maansadaasi mana xasuusin kartaa? Wala, maansada sariigasho waxay leedahay kama suulo dhaqanko, yacni dhaqankii soomaalida bay abaareysaa. Anaa marka tusaale isugu soo qaatay qof walba ama inan kastoo soomaaliyeedna inta wanaagsan waa rajaynayaa inay wada sidaa yihiin. Marka sidaan bay leedahay maansadu, kama suulo dhaqanko, sirgax uma shaqeeyo, gaalada ma sahansho, sinta iyo calooshiyo ma banneeyo sararaha, waxaan sahay u qaataa sunnihii rasuulkii iyo suubanaha warkiiso saddexagal dhaara nabidkiisa riigta, sinjigiyo laftayduna soomaali weeyo, sumcadaydu waa sharaf, seeraha dhulkayga safar iyo sadcaal iyo ku sugnaansho iga mudan, ragga kaan la socon karo soo dhoweyn walaal iyo xushmad baan sad uga dhigin, surwaal iyo aanoon xidhan sifra dhuujis iyo liid saddex qaydka kala rogan qurux baan ku soo bixin, samaanta iyo xishoodkana rabbaa igu sargooyo hooyaday saluuglaan sideedii hanaan iyo dabciso han leeyah, aan sii dhexqaadee asal xoola dhaqatiya reer hawd saxaan ahay, soortaa magaalada aad uguma soo baxo miyigan siduu yahay washingtonka saraha leh u jeclahay sax iyo maan, suugaanta hadalkiiyo erayada sarbeebtaa dadka kaan ka saakimo saaxiib dhabaan nahay, sinjigiyo laftayduna soomaali weeyo sumcadaydu waa sharaf, afrikaan sarreeyi iyo soomaali dhaqan loo sabadii dalkeediiyo ku sugnaatay diinto rabbi sugaysa baan ahay, dadka kaansad dheer haysanka uma baloolshee waxaan subaxba haystaan siinayaa intaan helo, ma silciya agoomaha naxariis ma sayrshee haddaan helayo suuqyada ayagoo sarreyn loo waan saacidi lahaa, salaadaha ma daayaco lahwi saarka uma tumo rabbi baa sujuud iyo shukri iyo siyaar mudan, si kastaba ha noqotee dulmisa cabadaydiiyo kuma sida hankaygoo soomaali baan ahay, ma saloosha nimankoo gaadada ma saaree runtan sawd qurxoon iyo ugu sheegansay tahay, ma saqleeya laamiga
inaan suro maqaadaan had iyo goor ku seexda sanka weligay maan durin silisiyo ma xidhan biro kuushaan saqool iyo laba raab ka socda liidnimo sal uma lihi hidahaygu waa aad sidee ruuxi dhabarka saartaan madaxa u salaaxa soomaali baan ahay sirriga shoolaalo sida amaase ku timid bay ahayd dhaqankaasina ka hadlayso waa maanso guubaabin iyo dardaarin intaba isugu jirta waxaa jirto maanso baraha bulshada aada u qabsatay oo lagu magacaabo bare dhaxmed maansadaas weliba falcelin badan ayay heshay oo abwaano kala duwanaa kasoo falceliyeen maansadaasi iyadana goormaa curisay saynabeed mahadsan tahay horta maansadan bare dhaxme la yidhaahdo waxay ahayd maanso anigu aan sameeyey 2018 dhexdoodii sanadan 2019 dhexdeedana waan sii daayey maansadaasi waxay ahayd maanso aan anigu waxa la yidhaahdaa dooqhadal waxaana la yidhaahdaa nihadal marka dooqhadal bay ahayd dadka qaar waxay ugu yidhahdaan ismaa nin baad u gabayday anuu ninuma soo gabiyin laakiin dookhayga qofkii aan qaadan lahaa hadduu iga hor yimaado nolosha ayaan ku cabiray sidoo kale waxaan ku sheegay sharaf inay tahay inan tahaysata dhulka sidaa u quruxda badan joogto ku dhex nool inay mudan tahay in laga baxsho geeliya ka badanba sidaasay maansadaasi ku timid bare dhexmo sidoo kale waxaa jirtay inaan hordhac u samayn markii aan hore u duubayey maansadu waa laba eray oo miduna ba tahay miduna da hordhac umaan samayn laakiin laba maanso issaaran bay ahayd waxay dhahaysaa marka hore waxay ka hadlaysay halkii aan ku dhashay dhaqankii iyo gobollada soomaalida aan wada haysto inta ay qurux iyo baaxad leegihiin marka waxay dhahaysaa inan doollo iyo hawdilin caano lagu dhalo dambar lagu anqariyo aqal daahiye weyn iyo meel dugsoon ku ababto daawad loo lisaanahay degalkii walwaale dirma inanta dhigatee ku dekaysay dhadubee docda dhaqaya booree deringeel ku raacdee daajisay ka reebkee daadahaysay ubadkee diraacaha aroorkii iyo wadamaha dalluunka soo doojisaanahay dhanka kalena deeqo u mudug dacalladeed iyo docda bari nugaaleed qardha iyo dhul doogsaday degmadii taleex iyo booqatay daraawiish lasacaana daafaha boora mama daaye burcadda awashada iyo ma ku daahay gebiley dalxiis xamar ma soo maray beeraha duleedada bilicdii ma dugsaday jubbaland damaashaad marka aan diyaar ahay wala saqa ma daartaa baydhabo babayg iyo burcad subaga xoolaha baahilay ma jeestaa beledweyne hiiraan barta webigu soo maro barbaar maysula boodnaa baxsantii cadaadood beri kama maqnaadee bidhaan aragga muuqiyo waan u bogay dadkeedaba waxaan beero soo maray dhul ballaaran iyo hawd kama bixin hankaygana inaan baawir leeyahay waxaan beegsadaa dhaqan bulshadaan ilaashaa bakhaylnimana uma dhalan intaasoo isbiirsada yarta lagu dhex beeree boodaysa baan ahay adna baafintaadii hadba bariska tuurkii boowakaalaydaadii bogatee maxaa tidhi haddaan boog daweeyoon kugu biirsho garashada birta baanadaydii iyo bidhaantayda lama helo hase baa la badatee cabdow boqol halaad iyo baxdoy farasa iyo qori bunti qiimo haysaa ruun bannaan ma degaynaa birayaasha caanaha barqabow ma dhiganaa bidhaan aragga dhoolaha marba baal mayla rogin mise beentu badatay oo iska bare dhexmeeya oo iska taga marka sidaas bay walaalo oranaysa markii aad maansadaasi soo bandhigtay waxyaabaha aad la kulantay maxaa ka mid ahaa walaal horta alxamdulilah dhibaato lama kulminin waxaa jirta inaanay abwaaneyn badanay soo guudiyeen qaar ka soo falceliyeen alredi waan u mahad celinayaa qof walbo kasoo jawaab celiyey oo kasoo hadlay qof walbo hal abuur ahoo yacni silsiladaydii kasoo qayb qaatay iyo qof ee hadda hamiga ugu jirtaba waan kusoo dhoweynayaa markii ay dhacday taasoo abwaane badan ay kasoo falceliyeen kadib waxaa jirtay maanso kale aad iyo aad dahabka soomaali weliba waxaa ka mid ahaa doolarka aad sheegaysaan dirac iima gooyo ku jiray maansadaasi ayadana ka waran walaal horta markii ay kasoo falceliyeen niman badan ee soomaaliyeed ama rag badan ama abwaano badan ee soomaaliyeed markii kasoo falceliyeen maansadii bare dhaxmo ayay waxay igu dhalatay inaan maansadaas sameeyo ragga soomaaliyeed ama abwaanadu qeyb waxay yidhahdeen annagu inantaa geel u quurimayne idaan haysanaa ma ka bixinaa qaar waxay yidhahdeen kalluun ma kaa bixinaa qaar waxay yidhahdeen doolar ma kaa bixinaa marka intaa oo la isku duubay waxaan ku yidhi midnay ma goyso dumarkii hore ama hablaha soomaaliyeed boqol halaad iyo qori iyo faras baa laga bixin jiray marka haddaad ii sharaxan tahay inaad aniga xaggayga isoo jaleecdid intaa la imow marka dahabka soomaali
horta saas bay ahayd. Anoo kula hadlaya nimankii intii yiri idaan kaa bixinaynaa iyo intii yiri dollar baan kaa bixinaynaa iyo in kaloo tiri weligiinba ama weligoodba iyo dumar kaa horreeyey lagama bixin waxaasoo xoolaaye, yacnii waa dufan raacaysaayoo waxaagu waa han weyne ama han guri weyne bay yidhaahdeen. Marka anoo intaaba kula hadlaya ayaan dahabka Soomaali dib u soo curiyey. Okay. Dahabka Soomaali erayada hadda kuu sheegayo kala ka mid ahaa bal bulshada haddaa usoo bandhigto. Waad mahadsantahay Zeynabay. Dahabka Soomaali horta dareenkaas bay iyadu lahayd oo halkaas bay ku socotay, jawaab bayna ahayd. Waxay dhahaysaa inay hawdanood iyo ilaa aagga doolood dagaalkaas sanaage buuraha dahaarani dusha kaga hagoogteen degmadeenna Laasqoray, dhul dalxiisku wacan iyo nugaal daafaheedi iyo daratoolo iyo nagob shiikh dacalladeedii iyo halka diinta lagu dhiga nafday mootii baa oga laagaha isdacaliyaal inaan soo dalxiisto daliiqaana baan ahay. Ha yeeshee dubuub gabay daa'inka ay baray oo ana daynba waaye sawdigaa durbaanka iyo digsiyada garaacdo durbadda laqisoo yidhi dabaqa ansaarnahay firya waa dun hoosoo Soomaali dahaboo daa'in quruxu dhaliyo dusha sare labeentii daadanaysa baan ahay. Digashada anoon badin hadalkana aan dacarayn nimaan doobi caana marba igu durduurayn geeluna u dararayn daraalayn aabtoow daa'im baan ka magan galay. Hadal diirka ka cad baan daaha kaaga qaaday niman qaalma dahabiya iga bixin dirqaawaad inaan aqalo daahoo dadab ugu xambaaro dadka ugu jeclaadaa waa hameen jumaaye doolarka aad sheegteen diricima gooye dusha saarta keligii. Waxaa taa ka sii daran qof dalkeeda jecel oo cadowgiyo dangaadhaha shisheeyaha dawaafka doqona waxba ogeyn mid damiirku maqan yahay maangaabka daahsoon dulmiga iyo xumaatada midaan duudka saaranee ka dudaysa baan ahay. Haddayso doodi furanto xoolihii duraad baan durba laba jibaaray doolarka iyo geeliyo fardihii iyo dukaamada isku soo daro keen ama hadalka iga daalama hela dirkaygii afartaa duntaydii iyo warka inantii doollood iyo dooqa shalaysii afar kalena diirkiiyo ka cadee dushaa sare ninkii duunyadiisii iyo dubaaxiisa sheegtaa muu dambaabin waa sixe ansasii docraacay adoo daaran meel sare ahaa tufkiyo dugaagana derbi adag ku soo xidhay niman weli dagaal gelin hadduu dabina kuu dhigo durba waad ogaataa waxaan uga dan leeyahay dubaaxaad sheegteen isku darajo maahine yaan dugaagu kaa layn docda kale haddaan dayo wiilkii doraad yiri durageel lagama bixin dumarkaa horreeyo indhahaygumay dayin waxaan kuu dulmarayaa taariikha duuge marka duubcadooda ay intuu doono gabar uu duunyada ka bixin jiray malaha dagal shisheeyaa daahir oo ku noolayd ama dalaq cayaal oo dabka laga celceliyoon daadah gaarin baaday suugaantu waa dahab waana darajo qiimo leh ee wiilka dooda u su-aalaan dushaadiiyo deegtaada dhigaya degdegay jawaabsii dufan raacu waa maxay ma dooq baan la ogan jirin misaaday diraacuhu dabka kaa shiteen oo dan yar baad ka tahay maar miseynan da'daydaan dayrcad geela laga bixin malaha waa dambaabto xadkii waad ka durugtay dib u laabahu unow degdegana isku ilow inan dahab la moodo dad wacanay dhaleen oo diinta aabbaheed baro sharaf loogu deeqo dagaalkay ku ababtay ee dalka weli ku noolooda ay raahanaan wacan haddaa doonin heedhe dayrinka iyo ka reebkaba waa inaad dulgeysaa haddaa diiday jaallow januseeta weeye adig iyo dabayluhu derbiyada ku loolama toodiina kaga baxay sidaa bay odhanaysa. Waa jawaab kolay ku filan maansadaas waa ku wada filan tahay iyagoo dhan. Marka inta badan dhaqanka maansooyinka ka hadlaan aad iyo aad maxaad isleedahay dhaqankii hore iyo hadda dhaqanka farqi aada u weynaa u dhexeeya isleedahay marka maansooyinka waxaa laga yaabaa in dhaqankii hore uu dib usoo laabto. Waad mahadsan tahay. Horta waa runtaa dhaqanka hore iyo dhaqanka hadda jooga difference baa u dhexeeya waa iyada la yiri geel baa lagaa bixin maayo isagoo geeluba ahaa maxaa la oranayay waxa kaliya gabar Soomaaliyeed lagu doono ama maxaa la oranayay sheegay yarad looga dhiibo oo differenciga weyn baa u dhexeeya. Waxaa marka aan isleeyahay haddii dhaqanka dhaqanka dad baa iskale dadkii dhaqanka lahaana way joogaan oo annaga ka mid a haddii markaa dhaqanka la xoojiyo sidoo hore uu ku noqon karaa ummaddu hadday dhaqankeeda suulisan hadee dadnimadeeda bay suulisan rajaynaya oo anigu sidan aaminsanahay. Maansooyinka ugu badanaa waxay dhaqanka uga hadlaan walaalan ayaa dhaqanka jecel oo waxyaalaha maaragtaan aadka u jeclahay bay ka mid tahay. Haddii dhaqanku meesha ka baxna diintuna way baxaysaa sababta way sii wadaan. Si wanaagsan ismahaane abwaanida ayaa tahay inta badan marka ragga iyo dumarka laga hadlayo aada bay u kala duwan yihiin oo ragga waxa ay rabaan lama xishoodaan. Waxaa jiro dumar
iyaguna wax curiyo laakiin aanan soo bandhigin curintina leh dumarkaasi maxaad ugu baaqdahay? Walaal, horta waad mahadsan tahay. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo hibele waxaan leeyahay walaal, hibadaada bannaanka keen. Hibada Ilaahay baa ku siiyey, ma aha wax ceeba ama wax la qariyo. Haddaadan xumaan uga hadlayn, hibada Ilaahay ku siiyey haddii aad way saxa ama bulshadaada aad wax ugu qabatay aad uga hadlaysid, waa wax aada u cajiiba weeye oo la gacalaysto la jeclaysto. Marka gabar kasta Soomaaliyeed ah hal abuur leh, ama ha noqoto inay gabayo samaysta ama inay hal abuur kaleeta leedahayba ha noqotee, hanala wadaagto oo bulshadeeda hala wadaagto. Waxaa jirto marka qofku uu wax jecel yahay oo kale, inuu abwaan noqdo, inuu fanaan noqdo, inuu dhaqtar noqdo, dadka inta badan waa isku soo kooban waxa ay jecel yihiin oo kaliya isku soo kooban. Adiga ma abwaannimo oo kaliya ku eg tahay, mise waxyaabo kaloo aad jeceshahay jiraan? Walaal, aniga abwaannimo kuma eki. Horta abwaanad ma yahan, hal abuurad baana, weli abwaanad ma gaarin, kuma eki. Marka anigu waa calaa kulli xaale, waaban maxaa la odhanay ii sheegay, waqti badan maba siiyaba oo ma geliyo oo inaan wax curiyo. Mararka qaar oo meelaha iska jooga ama mar waqtigaygu qurux badan yahay anoo iska fadhiya, bay waxay igu soo maaxdaan mooye oon wax curiya, laakiin ma aha, ma ihi mid waqtigeeda ku biisi karaysa abwaanimo. Waxyaalaha kaleeto maxaa la odhanay, fara badan baan jeclahay inaan raadiyo helo. Ugu dambeyntii, dumarka Soomaaliyeed maxaad kula talinaysaa? Walaa, talooyinku way fara badan yihiin, dhinacyo kala talaya. Dumarka horta marka talooyinka laga hadlayo, waxa wanaaga un in laisku booriye waa wanaagsan. Marka waxyaabo kala duwanaa jiro, laakiin intaad isleedahay ismaan ahaan waxaas baan kula talinayaa. Sinaway, waad mahadsan tahay walaalo, waana kaaga mahadcelinayaa barnaamijkaaga quruxda badan iyo adigan quruxda badan ay soo hor fadhiya. Kolley, dumarka Soomaaliyeed waa dad sharaf iyo gobonimo u saaxiiba bulshada kale caalamka inay wax dheer yihiin baan u malaynayaa. Waa dad aad u qiimo badan dumarka Soomaaliyeed. Ma dhihi karo ama qiimahooda kuma soo koobi karo hadal ama oraah aan idhi, laakiin waxaan kula talinayaa dhaqanka balayaana ka tegin, asaga aanu haysano kaa shisheeyaha inaga daayo walaalo keeni. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Araweelo, oo ah barnaamij aynu ugu hadalno dumarka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ahayd oo aan u mahad celinayaa abwaanad daayar hal abuurad ismahaan Cabdikaafi Guuleed. Inta aan toddobaadka xiga ku kulmi doono, dhanka kaamirada iyo farsamada waxay kala ahaayeen Siid Cali iyo Cabdiraxmaan. Nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.